السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دوار الجنال كينا أصحابي ما نترك طحان خبار كينا إيشك إنفينيكس تلافن كان إنفينيكس كو أوكو حرمي جيميل حرمي جوكل جيميل أكاون كو حرمي قابي الله فر لها يعني ربا مانتي إنا إذن لو داوي تلافن كما جعيسان هو إنفينيكس X559 ay model kiisa waxa ku xirmay gmail baa ku xirmay okay okay marka saa u jeedinba wuxuu ku xirmay gmail uu ku xirmay taleefankan waa infinix ah taleefan infinix ah gmail baa ku xirmay waxaan rabaa marka maanta inaan kula wadaago qaabka ku xalin lahayd ama taleefanka haduu kaaga xirmo u hagaajisan lahayd agaari saa u jeedinba gudaha u galay taleefankan gudaha u galay kana gmail ku xirmay gmailkiina ma garanayo password at the same time ma garanayo then waxaan sameynaynaa waxaan gelinaynaa sim card oo ku jiro any contact ku jiro Reboot the phone. Reboot the right telephone. Okay. Halkan markaan joogno emergency yar telefoneysa laba jeer emergency information tap exit tap again to open halkaas aaw contact is then app info then data usage app setting halkaas ku dhufan help and feedback halkaan waxaan ka soo bixinaynaa delete or disable apps on go to applications in there
حرام. يس نعم اكسب نكس نعم تانكس لا هل كان حاجة لسا فايل تمركة كفر ريكي و هل بس تاز 3d.net go الله ده خلاص بقى وحن لسه دقينا quick shortcut ميكا حن لسه دقينا بك اسلاح حن ادي سؤالي كلاو continue allow okay abtu no so diga marka atam marka halkaas marka joogid hatta isa 3 dots sidda hada dib odna shaqo kun kanisa 3 dots download sidda gamar download swa kana program no so diga no so diga install gamar again setting it's a elders computer so allow install them install then open pause the server and ready in a hop RLK sitting could for try the meshes then halkan choose the country wadanka doora wadanka joogti doora haduu ku jirin adaas dooraneysa hada Somalian raadina haday ku jirto ha Somalia tana okay start the start agree yes so wujida dad soo la saxay markaa waa kana telefoonki uu furmay start le select inta iska dooro waa profile oo soo aan keep going is very important waa kuma samtay daawashada daawada channelkayga welcome soo dhaw saaxiibana marka programkan waa wuxuu ku yahay handful ku yahay android marka aan install aan leenahay waan bixinayna gabi ahaantiisa aan install okay